xisbiga mucaaridka ah ee wadan ayaa maanta xaflad aada u ballaadhan u qabtay beel ka mid a kuwa dega gobolka saaxil, kuwaasi oo sheegay inay ka soo baxeen xisbiga kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaridka ah ee wadan. Halkan waxaan ka bayaaminayaa haddii aan lahay beesha cabdulla cabdulle ee ku calamaashay beesha cabdulqoyin, inaanu ahayn ka tirsanayn, inaanu kulmiye ka tirsanayn. Dadku waxay dhahaan waa diga rogone, anigu deegaanta raacnay, deegaanta deegaanta ka socoto ayaa raacnay oo xisbiga wadan diqiyaa kusoo gaadhayba. Marka xisbigii kulmiye waan ka guurnay, waxaan u diga rogonay xisbiga leh wadani. Imaa wadani ahayn codayn maayo. Dhallinyaradan arkaysaan iyo odayaashan iyo cuqaashan iyo gurti maraysaaba xildhibaanaha ku jira, waxa ay in badan shiraynay oonu ku wadnay laxdayada arrimo waaryaadhahe xisbiyadu waa arkaysaane dee diin mahe waxa weeyaan dane xaggee bay dantu ku jirtaa. Markaanu egnay, markaanu indhaydhoonay, markaanu tashannay annagoo ka tirsanayn, anugu waxaan ninkii dhihi haddaanu kunayn kulmiyaanuna in badanna ugu soo ridaynay raggii ragga soo saaray baanu. Markay sidaa tahay waxaanu nidhi waaryaadhe maanta xaggay ku jirtaa oo malaynaysa waar bal halka maantana waar wadani baynu raacaynay. Waxaan ka mid ahay beesha cabdulla qoyan ama cabdulla cabdulle. Waxaan caddaynaynaa inaan maanta ku soo biirnay xisbiga wadani waa guuli soo hoyatay beesha cabdulla qoyan. Waa talabaad. Waxaan sheegayaa maanta xisbiga kulmiye muuse biixi, waxaan u sheegayaa maanta wuxuu leeyahay habar awal ha laygu codeeyo, ama odayaashu waxayna leeyihin dhallinyar baa tina habar awal ku codeeya. Maanta haddaan nahay dhallinyarta codaynaysa annagu kuma codaynayna qabyaalad, oo waa suldaan reereed buu noo noqonayaa muuse. waxaanu aragtideeda dheer ugu codaynaynaa cabdiraxmaan ciro. intaa waxay raacda beesha cabdulla qoyan ama cabdulla cabdulle maanta halkan nagu soo biirtay, aniga farxad aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay ii tahay, waayo waax baana naafo ahayd, waax baana naafo ahayd. mar haddaba cabdulla qoyan timi maanta xitaa indhaha ii baxaya. waxa weeyaan beeshani waxa weeyaan beelweyntii uu ka soo jeeday Siciid Cilmi Rooble oo oda garanaysaan waa dadka caqligooda shaqeeya weeyaan dadkani. Barsafkuxuunkii hore ee gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo munaasabaddan ka soo qayb galay ayaa sheegay in magaalada Barbara isbeddel weyn uu ku yimid. Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan. Saddex ashaan hadda joogay magaalada waan soo maray, daaroole shacabka, BBC-da, xabaaraha saadada, dadkii shicibka ahaa guryahoodii dadka markaan eegay argagax baa qabtay. marka reer Berbere waxaan leeyahay ama odayaashan iyo dhallinyarada beeshan loo qabanayo xaflad ha noqoto ama kuwa kalebe, waxaan leeyahay Berbere gurmad bay u baahan tahay, waad argagaxaysaa. markaan arkay dadka shacabka degan iyo burcashiikhe aan leyrka iyo say yihiin aad dareemaysaan xitaa leyr lahayn, iyo markaan arkay BBC oo malaha laba kun oo leer oo dhagaxyo ciyada la dhigay cidda u dhisayan garan mayno, meesha beeli may qabsan. dowladda kulmiyeena maaha reer, laakiin waa shakhsiyaad dan gaara wata, taasaynu iska ridaynaa. intaasi kadibna mas-uuliyiinta xisbiga wadan ee gobolka Saaxil ayaa si diiran u soo dhaweeyey runtii beesha sida ballaadhan si soo abaabushay waa beelihii ugu miisaanka cuslaa beelaha gobolka. maanta waxa aynu diyaar u nahay oo aynu u halgamaynaa waa kow, badbaadinta qaranka; laba, waa badbaadinta Saaxil. Saaxil oo ah hooyada Somalilan ama ah gobolka ugu khayraadka badan leh ayaa maanta waxaynu arkaynaa dhibaatooyinka ka taagan. dhammaantood ka tirsan beesha cabdulla qoyan ee halkan fadhida ee soo abaabushay xafladan quruxda badan inay kaga qayb gasho, kula biirto codkooda iyo cududoodaba ay siiso xisbiga wadani. kulmiye 2017 buu qabsaday meesha, 8 sano haystaa ha imika, 8 sano waxbaan qaban karin waaye, 8 kale iigu celi. miyaanu ka yaalnaa? Yaasin Jaamacali.